مولاي قد نمت عيون وتيقظت أيضا عيون. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta waxaan doonayaa arrintan xaqiiqatan Soomaali kaliya ma ahan caalamka dhacafan ay aad ku hadalhayaan inaan ka hadlo oo ah wiilka naafaha ah Ghanim al-Miftah. wiilkaasi mucjisada ah Ilaahay subhanahu wa ta'ala mawaahibta uu siiyay maxay qisadiisa tahay maxaase caalamka u hadalhayaa idaacadihii iyo warbaahinta inta badan maxay uga hadlayaan ugu horreyn wiilka noocaas oo kale ah caalamka guud ahaan marka la fiiriyo wuu ku yar yahay waxaan ula jeedaa qof aad aragtay jirkiisa intii ugu badneed ay ka maqan tahay oo aanan dabcan ilaahay u abuurin subxaanahu wa tacaala cudurkaasi qaba la dhashay in markaa caqli intaa la eg ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaysto awooddii intaa la eg uu siiyey alle subxaanahu wa tacaala ugu horreyn haddaan ka bilaabo dhalashadiisa wuxuu la dhashay mataanay ahaayeen dabcan asaga iyo wiil kale ayaa wada dhashay oo mataano ah wuxuu ku hadlaa intaasoo luuqadood ayuu ku hadlaa wuxuu kaxayn karaa baabuur kala duwan inkastoo dabcan waa loo habaynayaa waa loo farsamaynayaa oo ilaan sheeladihii iyo bareegii iyo macquul uma ahane fardahu kaxeeyaa doomahu wadaa intaa keliya ma ahane bal mootooyinka ayuu wadaa buurahu fuulaa waxaad ku daraysaa dabaasha wuxuu u yaqaanaa dad badan oo annaga naga mid ah lixdeena lixaad qabta si aynan u garanayn ayuu u yaqaanaa intaasoo mawaahib ah ayuu ilaahay subxaana wa tacaala siiyey intaasoo luuqad ayuu ilaahay subxaana wa tacaala baray wuxuu leeyahay ama mar dhow uu furay mar dhowna aan adiga taqriiban sanad iyo ama 2 sano ku dhawaad iska dheh shirkad weyn oo markaa adiga saddeq ahaan samaysa oo dadka naafaha ah ku tabarucda gawaarida lagu socdo ha ahaato iyo wixii markaasi adiga dhinaca ku saabsan ee dadka baahiyaha gaarka ah leh markaa loo sameeyo hal mar dhowrkan video uu asaga leeyahay in yar aan ka fiirsanno noloshiisa wiilkan iyo waxyaalaha uu awoodo oo sameeyo مسكن خاصة فيني كل الأرفف والعلاقات بسهولة أقدر أوصل لها. مع السلامة باخذ لي شوي قيلولة وبرجع لكم. ترنو إلينا وهي سانية الله أذهل جلاله مولانا نمت عيون وتيقظ وعين نجمك لا تخون نمت. كنت متوقعين اني بدخل على كرسي واتحرك، لا لاني دائما احب امشي على يدي. الله انعم علي بنعم كثيرة منها قوة يدي. احب احس بنعم الله علي واحب اعيش واقعي اللي اشوفه جميل. okay intaa markaad aragtay adiga ka shakhsi ahaan ka Soomaali ahaan markaad aragto qofka noocan oo kala ah maxaa kugu soo dhacaya laga yaaban inaadan shaqayn laga yaaban inaan wax baran laga yaaban inaad yani waxba qabsan aad leedahay beriyaan wax sameynaya beriyaan wax qabsanaya iyo wixii la midka macna maxuudur daarkaada yahay videogeena wuxuu ku saabsan arimahaasi qofkan ilaahay diintiisa sida u bartay u yaqaana aayaadka alle subxaanahu wa tacaala xafidsan inta luuqada yaqaana nacam waxaa la dhahaa fursadda mararka qaarkiisa waa nasiib yani meeshaad ka dhalatay
way ku xiran tahay marka qaarkiisa fursadaha ama meesha aad ku nooshahay iska dheh wuxuu ka dhashay dabcan waddanka ugu qanisan caalamka ee number 1 ka caalamka marka la fiiriyo ayuu ka dhashay marka fursadaas iyo nasiibkaas ilaahay ku aadiyay ka soke wuxuu asaga ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajiyay in xanuunkan ama naafanimadan uu leeyahay aynan ka hor istaagin sida dadka intooda badan qofka hadduuba naafo yahay waxay u badan yihiin waa maxay inay niyajabaan inay isdigtaan inay dhahaan macnaa wax ma qaban karo noloshayda halkaasay ku baaba'san tahay iyo wixii la midka ah ma aaminaysaa wiilkan inuu sameeyo ama uu leeyahay yacni intaasu mawaahib dadka badankooda aynan lahayn oo ka shaqeeyo dhowr mashaariic kala duwan inuu leeyahay maalan youtube milyan ku dhowaad ah wuxuu leeyahay sidaas oo kale instagram 3 milyan iyo 600 hadda xilliga aan hadlaayo facebook almuhim intaasoo social media ayuu leeyahay ee malaayiin ay ku xiran yihiin aftahannimo ilaahay subxana wa taala ugu deeqa sidaas oo kale marka tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa walaalkayga qaaliga oo walaashayda qaaliga ahay waddankeena Soomaaliya waxa u maqan waa dhalinyarada waa ani adiga haddii qof walba uu istaagan yahay dawlad ma haysano macnaha faqiiraan nahay nolosheena halkaasay taallaa ay tahay ma u malaynaysaa inay noloshaada isbedelayso adigoo fadhiya adigoo xaaladaada sidii un shalay ay ahayd maanta ay tahay adigoo laga yaabo tusaale ahaan arrintan maanta ka hadlayna ee ama shalay ka hadlayna cafwan Japan qolka aad ka soo kacayso ama guriga aad ka soo kacayso uu wasaqaysan yahay oo xataa aanan hagaajinaynin ma laga yaabo inay noloshaada isbedesho waxa la dhahaa mararka qaarkiisa qofka hadduu rabo inuu ismiisaamo ma aqaan kullaysa ay maqlaysaan meel dabcan baawur badan ay maraan weeyaan haddaan halkaa aadana waxa weeyaan mugdi zaa'id ah halkaa waad arkaysaa dabcan dhinaca shishe ayaan u socdaa oo aan aadi doonaa marka waxaa la dhahaa qofka raba inuu ogaado miisaankiisa keliya ha fiiriyo noloshiisa guriga siday tahay hal mar marka homework ama shaqo gurigan kuu diraya oo ah meeshaad ka soo kacday oo aad xalay seexatay subaxana aad ka soo toostay siday tahay siday u eg tahay ma hagaajisay ma nadiif baa ma meel qurxoon adiga shakhsiyadaada ma aan lagu sameeyey adiga ma samaysatay adiga markaad cadaysatay dharka gashatoo labisatay meeshii aad ka soo kacday inta fiirisay oo jalleecday ma iska habaysay hadday jawaabta haa tahay track fiican aad ku socotaa meel fiican ay xaaladaada tahay hore u sii soco oo wat haddii maya ay tahay ugu horrayn ka bilow qolkaada maanta taariikhda wiilkaas intaan akhrinayay oo aan daawanayo fiidiyoada badankooda dhan weliba akhrinta waxaa ka badnaa daawashada waxaan la yaabay hadalladiisa subxaana allah wamaa shaa allah tabaaraka wa tacaala intaasoo waddanoo booqday asal ahaan haddeertan broses wuxuu ku jiraa oo dalbaday haafkan kale sida uu u heli lahaa wax marka ka caawiya jarmalka ayuu arrintaa u tagay alaabtaas hadda kolley loo samaynayaa macnaha logo iyo adig qalab noocaas oo kale ah jarmalka iyo jabaanka iyo kuuriyaankan arrimahaasi aad ay ugu fiican yihiin marka 20 sano jira sida aan akhriyey dadka qaarkiisa waxay leeyihiin wuu ka yahay wixii la midka ah qaar waxay leeyihiin wuu ka badan yahay laakiin qoraalka aan akhriyey waa inuu 20 jir yahay intaasi mawaahibna ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey siismada alle iyo fududeynta alle ka soke waxaad ogaanaysaa inuunan ahayn qof fadhiya waa qof socda waa qof dhaqaaqa ka warran asoo sidaa ah dabaasha uu dabaalanaayo aad la yaabayso buurta ugu dheer qaliijka ayuu fuulay orad wuxuu la tartamayaa dadka ordaayu la tartamayaa orad gacmahaas uu ilaahay subxaana wa tacaala siiyey awoodda leh ayuu kula tartamayaa aftahannimadiisa iyo kartidiisa darteeda ayaa sanadkan qatar waxay u dooratay inuu noqdo ambassadorka ka turjuma ama wejigeeda dheh caalamka inuu asaga u noqdo ma laga yaabaa marka adiga inaad niyad jabsan tahay leeda waxba qabsan kartid xaaladaada waa sidan meeshan aad joogto maanta rajo ma lihid oo kama dhaqaaqi kartid ma laga yaabaa is leedahay haddii ay sidaa tahay ogow رسول الله عليه الصلاة والسلام حوليها المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف مؤمن قوي أيا كخير بدن إلهي أكتسن لجعل بدنها كان ضعيف أيوة والله بدأ بهاي أي خير بدنهن وخير ليهن لكن كان إلهي سبحانه وتعالى وسيج عليها وكن قوي مركا احرص على ما ينفعك وحك أنفعك كد ذال واستعن بالله سبحانه وتعالى إلهنا تلساره رسولك عليه الصلاة والسلام كود ذا لو حكوا أنفعايا دخاق فدي ككع يعني نلشان آدمان تكون نوشهاي فرصة ويان إلهي أوكسي سبحانه وتعالى كوما سو الله بنيس شلي ذي كاتكتي والله ما سو الله بنيس سو تكتويان ما أنت صلاة أتوكتي مكو خشوعدي جماعة مكو توكتي أصل أهان ما بتوكت هرتكو هدي ما يتهاي نلش هذا إني هراء السعوته أجو وحبضنا كدمن مركز عليه سبحانه وتعالى وحدهم كوفض لها هذا حرير لا لهين هذا إلهي سبحانه وتعالى سجودين تصالحان أما صلاة أتكعادي سيسو marna aad tukanayso mar aad ka tagayso iyo wixii la midka ah waxaan ku leeyahay ilaahay tabaaraka wa tacaala cidda ku xirnaata ayuu ilaahay subxaana wa tacaala caawiya adna dhaqaaq ilaahayna subxaana wa tacaala si wanaagsan ugu xiran alle wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala man camila saalixan
من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة قفك عمل وناكسن لي ماذا رجع دمر كودون هذا نلو وناكسن نوليننا نلو شرف له كلام له نلشن أدونك إن أتكون راحيسته واتن إلهي سبحانه وتعالى أكو أبوري واتن إلهي أكو أبوري إن أتكون عابد أدونك أديو كرامة له شرف له توكسن معناها نية جبسنين ومدح يعني قعنت سارين دهن معناها وحما قبسن كر أدونك بس ويقدر ماتي إمسا مسج يعضد إيسو دعاه أن أركا سومالي دلن يراء رجع دمر لهي نلش وان كخوستي حالات دي ودنك واسيدا نلش سيدا حالات داس كجرا معناها ميل أن مدح سارة أما أن أجهز تمران لقوا الله كحيلا سبحانه وتعالى فدينا ككع كلا هادنا بدي ويلكاسي تصالح كون نخذو هفيرين فرصتها إيو ودنك وقدر شافيرين إمسا فرصتها سي أكل هلين ودنكاس أكل كدلن هذا إلهي تبارك وتعالى كاجي أساق وحن أسوق قادنا وحقدر صدي إنه نافية نافني ماذا تي أقدر ندويها وربا إيريا ذا أودن إبريد إلهي سبحانه وتعالى قلنا يرى أن أكدي وكوي وحقب صدا إسكوك السون هذا ودن كوادنا هي وحقبته وبارك الله فيكم وأنصعنا مجدي أسأل هذه هالمر مش هويان مش أنجو مركب مجدي أن أسعد أن جلايو بل إلى جلا إن عاكلا بسم الله باشا أنا إسكت جاوينا يا هالمر كل يوم ما أركي دونتان سيدا أن هو بخل كي بخل نرالكي أنا قاري يكون حجران مركا المهم ما دام هذه أركي كرين أما هذا هلك أركي كرين وكاسا أنت أصلا كحرنا بإذن الله الباري للعاء كلا أن دون أنا أوجد مركا المهم أنت أصلا بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.